wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaro orodyahanno ah oo ka qayb galay tartan dhinaca orodka oo ka dhacay waddanka Djibouti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxana markii ay ka soo degeen madaarka Ciyaal International Airport halkaasii warbaahinta kula hadlay ugu horeyntii dhalinyarada tartankaasi dhinaca orodka ah ee waddanka Djibouti ka dhacay ka qayb galay noo suurta galiyay inaannu orodno ana Djibouti orod ka dhacay aan ka qayb galo orodkaas oo ahaa 5000 iyo 3000 iyo 8000 aanu markaa waxaan ka qayb galay 5000 ayaan ordayay 5000 oo waliba ay ahayd oo Itoobiyaan iyo Kenyaat iyo Uganda wadamo badan la ordayay aad baan ugu faraxsanahay inaan 5000 oo 6000 oo horeeyay aan soo galo aniga oo ordayay kaba duugu weyn naga haysatay inaan aanu qabsan weyn kabihi oo kaba aan ku ordaynaa kaba il kale caqabadeer ugu weyn ee shay taas ahayd iyo garoonkii oo bihi la fahmay laakiin aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqayaa wasiir qoys oo isaguna mar kasta na garab taagnaa hadday garoonka noqoto iyo hadday meel kastaba noqoto iyo haddii halkii si fiican aan meesha u dhaweeyaba mar kastaba na garab taagnaa oo marka farxad aan ku oranay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaan mustaqbal diyaaro in mustaqbalo xiriir ka ciyaara kooban isagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa maxamed oo isaguna cadaas mawaaxida ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland oo sheegay in dhalinyaradu ay guul ka soo hoyeen tartankaasi dhinaca orodka ee lagu qabtay dalka Djibouti degan ugu xagga sportska noloshiisa ay ka mid tahay waxa kale oo maada labaad madaxweynaha kuxigeenka oo si sagutiye labada maalintii ugu soo koreeyay wasiirka arrimaha gudaha isagoo baaru waxa ay ahaa wasiirka kale garabka ciyaaraha isagana aan doonno ku sameynaa xiriirka kubadda xiriirka ciyaaraha fudud ee Djibouti waxaan kale oo mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha Djibouti Harir Kosar Star TV Hargeysa.